waxaa ka sii nabdoon shacabiga gobolka Sanaag ugu dareereen doorashooyinka isku siidkan iyo golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka oo muddo badan la naawulayay inay qabsanto. Waxaana hirti hore ee saaka dadweynuhu safaf dhaadheer u galeen sidii ay codkooda u siin lahaayeen xildhibaanada ku mateli doona shanta sano ee soo socda golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Soomaaliland. Dadweynaha oo aad shucuurtooda ka dareemaysa dareen farxad iyo wadaniyad ku laadan tahay ayaa si nabadgelyo ah u codeynayay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana dadweynaha codeynayay oo isugu jiray dhalinyar iyo waayeelba waxyaabaha indhahaaga soo jiidanaya ka mid ahaa waayeel aad u daaweyn oo codeynaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ballaaran ku maray badiba goobaha codeynta ka socotay magaalada Ceyri Gaabo, isla markaana mid mid u dirsay ciladaha farsamo ee tabashooyinka ka jira, ayaa waxa ay sheegeen in doorashadu guud ahaanba u dhacday si xasiloon, waana halkaasi guud ahaanba dadweynaha ka hambalyeeyey. Isla markaana kala hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, gudoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Mr. Sharmaarke iyo komishanar Cabdiraxmaan Dixood, waxaana ay dadweynaha fureen in ay si nabdoon ku codeeyaan isla markaana murashaxiinta tartamayaana ay si nabdoon doorashada iyo natiijadaba ku waajahaan. Waxaana 329 goobood oo laga codeynayay guud ahaan gobolka Sanaag ay ku soo xidhantay jawi nabadgelyo, iyadoo goobaha durdurugsana la sugayo inay caawa saqda dhexe sanaaduuqdooda soo hoyato. يون شيخ احمد ستار تي في غير قابو حول هذا لاعقو وحرفضها علمي كوري واهنان كخيرن او دغدغي خيل غودشدا حسلشدا امانده حقيقي دهبشيل با كو عانيد كدرشد دهبشيل كو هي لاعقتا دي دهب اديغو نسولين قلكاد كو نوليد البابكيسا جوغنا اير فرينتا لاعقتا دا كايغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحسوسار حنانكي بلشدا خيركن اسلام يو مانتا كو حسليه diga lacagtaada Dahabshiil Bank International kufro Dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidha account kaaga Dahabshiil Bank International adiga casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaaga Somtel, waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group,